kulankan oo hamid saddex geesood ay isla markaana xarunta guud ee komishanka doorashooyinka ku leeyihiin gudaha Hargeysa ku dhexmaray xubnaha komishanka doorashooyinka urada u dhaqdhaqaaqa dhanka arrimaha bulshada ee maxalliga iyo sidoo kale mas-uuliyiinta asxaabta siyaasadda ayaa hamid lagu falanqeynayay habka iyo hanaanka loogu gogol xadhayo hirgelinta doorasho xor iyo xalaal ah oo ka qarsoonta gudaha Soomaaliland isla markaana lagu mahadsalaameynayay qaybinta kaararka warbixinta doorashada oo in muddo ka soconaysa gobollada kala duwan ee dalka ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Soomaaliland injineer Cabdiqaadir Iimaan warsame iyo xubno ka mid ah xubnaha komishanka doorashooyinka oo weelinayeen ururada bulshada rayidka ee sidoo kale mas-uuliyiinta asxaabta siyaasadda waxaana yidhaahdeen sidan gobolada ugu dambeeyey baynu hadda ka soo baxnay daraatu inoo dhammaaday gobolka sool iyo gobolka saraag aynu soo gabagabaynay halkani inoo yaalla sanaaduuqdii wixii kaadhaday soo haray nabadgelyaanay ku soo dhammaatay final voter list-ka goorma la soo saaraya marka bisha october wiigeed horan soo dayn doonaa si maxay inay transparentana way noqon doontaa waxa kaarar inoo soo haray waxa la qaatay iyo waxa guud ahaan ahaayeen kaararku waxaan markaa alxamdulilah doorashadii waa faiskii saddexaad baynu hadda gelaynaa faiskii saddexaad farsamo ahaan aqoon ahaan diyaar ahaan komishanka wuu ka dhanyahay kalena yaa idin hoosaasinin wa idin sheegaynaay waxbaha ku hadalqabsanina kenya tan ka dhacday kenya tan ka dhacday wax la isla combeer garayo somaliland iyo kenyana maaha waxaanu idin sheegaynaa an ma rabo inaan tafaasiil gale doorashada somaliland is more transparent than kenyan one way ka waadixsan tahay way ka muuqataa wax ka qarsoona ma jiraan haddii xagga waxa dhibaatada keena wax qarsoon weeye laakiin tani intay doonto bay transparent ka tahay kana kaleersan tahay hadday noqoto wacyigelin hadday noqoto in dowladda lala hadlo hadday noqoto in xisbiyada lala hadlo hadday noqoto waxyaabaha laga baqanayo inay doorashada dhibaato ku keeniyaan inaynu ka sii hadalno tii maanta hoos bay u dhacday markaad aragta xagga civil society ma jiraan shirar la isugu yimaado sidayna isugu yima jirna ee loola hadli jiray ama dowladda ama xisbiyada loola hadli jiray iyadoo ama la dhaliilaya ama la taageeraya labadaba waynu sameyn jirnay tii imikama jirto horta waa intii lasoo celiya laakiin siday ku soo noqonaysaa imika inteena halkan fadhida ee ka socota civil society-ga waxaan ogay xubno badan oo xisbiyada dhexdooda ku firfircoon oo xubno ka ah oo xisbiyada hormara oo campaigners-a taas markaa ma waxay noqon doontaa inaad marna civil society-ga aad matasho marna aad matasho xisbigii taas markaa kama daacad noqonayn waa inaynu sideenni hore ku noqonaa oo ururada bulshada waa la yaqaanay roolkooday lahaayeen keenni horta waa in lagu noqdaa komishanka qaranka oo aan mahadnaqayaa oo hawl badan soo qabtay lixda gobolba hawl ballaaran bay ka soo qabteen diiwaangelintii leh iyo tiikaad qaybintaba intaana waan daba soconay waan ula shaqaynayn runtii meelihii ugu muhiimsanaa baynu ka maraynaa xasaasiga ahaa marka qaran iyo xisbi iyo hebel taagantahay qarannimada diiqaysa komishanka doorashooyinka waanu aaminsanay inay dhexdhexaad yihiin cidda iyagu soo igmadaana waanu aaminsanay inay dhexdhexaad tahay faisal maxamed aadan faisal fifa tv ga caalamiga somali cable magaalada Hargeysa.